xubnaha goobjoogayaasha caalamiga ah ee ka qaybgalay doorashada Soomaaliland ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanada ayaa ka warramay qaabka ay doorashadaasi u qabsoontay, habkii loo agaasimay goobihii codbixintu ka socotay, sidii ay u diyaarsanaayeen, iyo qodobo kale oo la xidhiidha xisbiyada siyaasadda iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya doorashadii 13 May ee 2021 Soomaaliland ka qabsoontay. The 31st of May 2021 Somaliland election process was free, fair and credible. Doorashadii 13 May 2021 ka qabsoontay Soomaaliland waxay ahayd mid xor iyo xalaal ah oo si nabadgelyo ah u qabsoontay. Dr. Greg Miles oo ku hadlaya afka goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashadii isku sidakanayd ee golayaasha sharci dejinta iyo deegaanada Soomaaliland waxa uu jeediyay hadal dheer oo uu kaga hadlayay guud ahaanba sidii doorashadu uga dhacday Soomaaliland, taasi oo xusay in loo agaasimay heerkii ugu wanaagsanaa lagana ilaaliyay, buu dhihi dhammaan wax carqaladaynaya sida awgeedna ah ay ugu soo gabagabowday si nabadgelyo ah. Waxa uu ugu horreyn ka hadlay goobaha codbixinta oo uu sheegay in dhammaantoodba la furay waqtigii loogu talagalay, marka laga reebay buu yidhi hal goob oo 8 aroornimo la furay. Waxa kale oo uu tilmaamay in badanka aan dadweynuhu aanay ku dhaqmin talabixinta caafimaad ee COVID-19 iyo kala fogaashaha iyo sidoo kale afsansaarka. But we did note that officials were issued with face masks as well. Abayaanka goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashada Soomaaliland ayaa guud ahaanba doorashada Soomaaliland ku tilmaamay mid Afrika 10 noqon karta oo wax badan laga kursan karo, ayuu yiri. Waxa kale oo uu sheegay inay ahayd mid nabadgelyo u dhacday, xor iyo xalaal ah, dhammaanba shuruudaha iyo sharciyada doorashooyinka ee caalamiga ahna buuxisay. The National Electoral Commission, from our perspective, effectively administered a complex and logistically demanding election. Guddida doorashooyinka qaranku waxay diyaariyeen dhammaan hawlihii doorashadu u baahnayd oo ku dhisan hannaan aad u sarreeya, taasoo fududeysay qaabkii shaqo, kurgelista iyo dhammaan wax kasta oo la xidhiidha shaqadii ay dhinacyada doorashada u hayeen. Ururada bulshada ayaa door muhiim ah ka qaatay doorashada iyo guud ahaan dimuqraadiyadda Soomaaliland, iyo sidii loo sugi lahaa ee hannaan cadaaladeed iyo sinaan ah ay ugu dhici lahayd. Sida ururka SONSAF oo aad u taageera geeddi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliland, local civil society was admirably represented, though dependent on the qualities of the local observers. SONSAF in particular we would single out as a cost-effective means for donors to support democracy in action. Soomaaliland waxay adeegsatay qaab u gaar ah oo ku salaysan dhaqanka, taas oo wax badan ka taraysa inaanay dhicin isku dhac, cadaadis iyo cabasho, taas oo sidaan u fahmay ku dhisan hab dhaqan dhammaan lagu wada raali yahay. Calm that characterized the process, the lack of party rancor on the day not only demonstrates people's implicit confidence in the process. Dr. Gray ayaa maanay saddexda xisbi qaran oo uu tilmaamay inay si kalsooni ah uga wada qayb qaateen in doorashadu si nabadgelyo ah ugu dhacdo, wixii khilaaf ah ee dhexdooda soo galana ay wadahadal ku dhammaystaan, taas oo kor u qaadaysa geeddi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliland. Saddexda xisbi qaran waxay howlahooda u wateen si siman oo taxadir badan ku jiro, wixii farqi ahna wadahadal lagu dhammaynayo oo lagu xalinayo. Taasina waa dhaqanka dimuqraadiyadda. Waxaanay ka sinaayeen in si nabadgelyo ah doorashadu ugu dhacdo oo dhex ah, laakiin aan isku dhac iyo nabadgelyo darro iman. Maalintii codbixinta may jirin wax nabadgelyo darro ah oo goobaha codbixinta ka dhacay. Goobjoogayaasha caalamiga ah iyo kuwa gudaha iyo daneeyayaasha doorashada waxay diyaariyeen ilaa 900 oo goobjooge, kuwaas oo si agaasiman u waajahay hawshooda, soo dhoweyn weynna ka helay dhammaan goob kasta oo ay tagaan, xitaa haddii ay noqoto goobaha codbixintu ka socotay. Waxay hawshaasi noqotay oo noogu dhacday hab isku dubaridan, xiriir buuxada ku salaysan madax bannaanina ay ku jirtay oo aan dhammaan hawlahayaga u madax bannaanayn. Highly appreciated.